berigii hore ninku waxa uu noqon jiray la isma caashaq jiray ninku waxa uu noqon jiray guurdoon gabadhu iyadoo kabadeeda iyo maqasheeda halka afaafka ku haysana sunbu ninku arki jiray kadibna waa loo dooni jiray geel iyo gamaan faras buu ka bixin jiray laga soo gudubo dadku magaalada soo gal oo la iscaashaq oo waxya la isku dhiib oo kalgacaylku farabaday intaasi markay dhacday sidaasi ay tahay qisadan heesto ay ka hadlayso magaciidana waxaa la yidhaah qof weyn ani iimatii bal adiga laftigaagu waxaa sawirataa adigoo curub leh iyo toban jir ah oo qurux leh oo xoog leh oo caafimaad qaba oo jeclaaday kii noloshu aad inimataanaysay waxay sidii ahaataba ubad isku dhashay waa weynaati gabowday waxay imana saacayaan haddii cimri kuu daayo dadka wadku hadduu daayo gabowaan dayni waxaa laga yaabaa adigoo gaboobay inaanu jacaylkii kula gaboobine uu kugu dhex gaboobay markaad ka cas waxaa laga yaabaa inaad cuskataba waxaad aragteen dad badan oo in ka badan 70 sano isqabay oo kalgacayl dhex yaallo balse tamar gabay wax badan isma weydiiyaan laakiin dadka iska xigaan way istaawadaan way isku damqadaan qisada heestu waxay horta waxay ka hadlaysaa amur caynkaa ku saabsan ereyada haddaan waxoogaa dulmaro waxay leedahay maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahayn maxaan laba wacad galo quluubta jacayl ku weyn xurmada ku waraabiyo muxubo ugu soo wanqalay ahayn wadar dhaba ahayn maxaan caashaqa warkiisa la soo marnay waayo badan ma jiro wadka ruux hortii waayeel ka noqdaa xubiga wakhtiyo quruxdaad lahayd haddii cimri weeqay u dheehi wejigaagu tegay qof weyn ani iimatii maxamed siciil cabdi biike iyo hablaha reer hargeysa